بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم. هلكني وابيرتا تجابة جامعة بلازما أو لغوسة مي دبو هابين جامعة waxaa lagu soo kordhiyay waxaa laga dhigay beerto dhan sheednada ayaa laga dhigay waxaan rabnaa inaan ku tijaabino drip irrigationka oo adjustable mid la taxakumi karo la kontrooli karo biyaha la badin karo lana yareyn karo isla markaana aan xirmeynin sidoo kale waxaan ku tijaabinaynaa hadii ilaahay yiraahdo maadada la yiraahdo hydrogel oo ah maado faa'iido gaar ah u leh dhulka gaar ahaana dhaqaaleynta biyaha iyo tashiilidooda iyadoo awood u leh inay biyo badan nuugto ilaa 300 jeer in ka badan ayay nuugaysaa kadib marka dhulku qallalo biyuhu yaraadaan waxay awood u leedahay inay in ka badan 95% biyihi ay nuugtay dib geedka ay ugu soo celiso taasna waxay leedahay faa'iido dheeraada ayay dhirta u leedahay taasoo qayb ka qaadata geedihii inay koraan sidoo kale hydrogelka faa'iidadiisa waxaa ka mid ah inuu hayo fertilizerka ama nafaqada inuu u celiyo ayaa faa'iidadiisa ka mid a dhirta oo fertilizerkii uusan dhaqmin dhulkana uusan gelin marka maasha allah tabaarakallah maanta waxaa noo suura gashay inaan samayno transplantigii alxamdulilaahi rabbilcaalamiin inta dhimana ilaahay subxaana wa tacaala baan ka rajaynaynaa inuu noo rumeeyo oo noo dhammaystiro